ku-xigeenka xafiiska caafimaadka deegaanka Soomaalida Muqtar Yuusuf oo shir jiraad ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka warbixiyay xaaladda ugu dambeysay ee caabuqa coronavirus. Wasiirku waxa uu sheegay in ay kor u sii kacay tirada dadka laga helay xanuunka caabuqa coronavirus marba mar ka sii dambeysa. Waxaan baartaan ku sameynay tiro 40 qof ayaan baartaan ku sameynay, 17 qof ayaa xanuunka laga helay. Tirada guud ee xanuunka laga helay waa 1892, dhimashada guud waa 40, tirada guud ee aan baarnay waa 39,500 qof. Runtii muddadii ugu dambeysay xanuunka COVID-19 kor buu kacayay, maalinba maalin ka dambeysa tirada kor buu sii kacaysay. Waxay keentay markaa xitaa dhimashadu inay kor u kacdo. Wiigagii ugu dambeeyey tirada intaan xaqiijinay magaalada Jigjiga kaliya ilaa 4 qof baa dhimatay oo aan xanuunkooda xaqiijinay. Saakada lafteeda ribootka maanta duhurka soo bixi doona. Xogta aan ka hayno waxay sheegaysaa 1 qof oo Referral Hospital ka yaalay oo COVID-19 ahaa inuu hadda geeriyooday. Marka waxayna tusinaysaa sida xanuunku uga duwan yahay xanuun duurkii hore sidii uu inagu soo maray. Hadda dhimashada aad bay u badan tahay. Haddaad eegto deegaanka degmo kasta iyo goob kasta social media dad geeriyooday baa intaan arkaynaa qaybo badan oo kamida. Markaad dib u raacdo historigooda calaamadihii COVID-19 ayaa laga helayaa. Intaa waxaa dheer nooca baaritaanka iyo qorshaha hadda COVID-19 aan kaga hortagayno waxoogaa istraatiijigu ka duwan yahay kii markii ugu horreysay la ansixiyey. WHO baan annaga mar walba aan raacaynaa habraaca ay soo diyaariso iyo dalka. Waxaa naloo ogolaaday dal ahaan inaan sameyno home isolation, qofku inuu gurigiisa isku karantiili karo, haddii xaaladiisa caafimaad ay ka darto inuu soo xidhiidhi karo nambarka gaaban 65599 meel walba uu joogo deegaanka. Kadib tiimanka groundiga ka shaqeynaya inay xidhiidh la sameyn karayaan haddii markaa loo baahdo sidaa dhakhtarkii lagu keenayo. Talabaad, berigii hore waxaa jirtay meelo gaar ah oo si khaas ah loogu daweeyo, gaar ahaan hospitaalka Karamar Hospital. Laakiin hadda qorshaha la ansixiyey dal ahaan waxa weeyaan integrated health system, xanuunkan in lala falgeliyo xanuunadii hore jirtay, qayb gaara looga diyaariyo, qofka lagula tacaalo sidaa loogu daweeyo. Macnuhu waxa weeyaan adeeg bixintii kalena si aanay dhibaato ugu yimanin dadkiina, aanay adeeg u waayin in labadii xanuun mitigation ama integration laga dhex sameeyo. Taana runtii waan sameynay. Kaaramarna qayb gaara baa jirta oo lagu daweeyo COVID-19. Hadda caqabada ugu weyn meelaha naga haysta waa dhismaha referaalka oo ah dhisma isku gebigiisiba hal blok oo isku dhisan oo meel yacni ka yara baxsan compound ahaan aan jirin ayaa meelaha challengeska naga haystaa. Laakiin still iyaguna way dadaalayaan oo meel co-leader gaara bay ku daweeyaan. Taa waa qorshaha cusub ee lagula tacaalayo COVID-19. Ugu dambeynna, Wasiir Muqtar Yuusuf ayaa bulshada deegaanka Soomaalida ugu baaqay mar kale inay ka digtoonaadaan xanuunka safmarka ah ee caabuqa coronavirus. Waxaan bulshada ugu baaqayaa in ay ogaato xanuunkan inuu jiro, haddana soo laba kaxleeyey kii hore dadka waaweyn baa inta badan laga sheegay. Kan da' walba wuu saameynayaa, lab iyo dhadigii cid walba wuu ku dhacayaa. Marka bulshadu inay taxadirto. Baaqa ugu muhiimsan aan diray waxa weeye meheradaha private sectorka dadka iskale waa inay ku dhaqmaan shuruudaha COVID-19 laga hortagay. Cidii buuxa weydana talaabo sharci waafaqsan in laga qaadi doono. Sidaa Cabdixarago, wararka telefishinka Star, Jigjiga.